gudoomiye gobol biya caasimada ruux ka aftuuban kara gaari degmo oo degmada iyo caale iyo maleeshiyaadkii degmada iyo caale miyay heer deegan caasimadii jigjiga ahayd ruuxay rabaan intay ka afduubtaan ay waxay ismi karaan haddii uuna anigu waxii dhimo shakhsiyan buu aniga wax iga sheegay ayna ahayn ama beertaydiiba soo galay ayna ahayn dembiga uu galay miyuunan maxaan ku dhahay garsoorkiisii iyo sharciisii miyuuna jigjiga ka jirin ma jigjiga dembi uuna ka gelin yuyo caale ka geli karaa maxay tahay gaariga bidhi soo diray ee milishiyaanka uu soo diray ee intuu afduubay muwaadinkii jigjiga dhex joogay ku cadaabaya jikadiisa dhagax buur ku taala maxay tahay talo amin xaqdoon waxaan u sheegaynaa dadweynayaasha ama dadweynaha muwaadiniinta deegaanka in uu ku xidhan yahay maanta waxaa loo soo wareejinayay ama maalinta waxaa loo soo wareejinayay xabsiga gobolka jarar magaalada dhagax buur waxaana laga soo wareejiyey jikadii axmed bidhic oo la keenay xabsiga gobolka kaas oo lagu hayo maxkamad la-aan iyo maxaan ku dhahay garsoor la-aan ma jirto wax xabsi xalaalayn ah oo xataa maxkamadda loo geeyey waa ay dhiga halkaa yaallo sidii jawaan milixa halkaasuu ii oolayaa oo aan anigu ku addoonsanaya ama kula xisaabtamaya بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركلة معي وعبد الرحمن محمد أحمد وحنا في هذا هنا كحو ورمى وحير وقضبي ركوبا بالشدون أياد سوي دينيسو وحا تضبية طبين بري كهر لقى عفتو بي مقالة جيكجيكا موادن صوماليات دالن يرا أكتفيستا بالشدو أهلا عددير أكتف أهو كفل علي وحيابها دعدعا بنا آدم كو أي عادي غي ساقا أركان لكن ساقا أن عادي غي لاحين موادن كاس وحالاقو مقعابا أمين حاقدون وحانا لقاف دوباي إسلا مقالادة جيكجيغة هوتيل كا إسطنبول وكو يالا برتمها مقالادة جيكجيغة غاري قبالا سو إستاقا غاري قبال كابانا لغو ريداي غاري قبال كامركي لغو ريداي ويلكي هبين بالالا آميلا لميلا كيي إهل كي يدادكي لادا شاي يدادكي نغي وير راديين وانا لسو ساري واي مقالادة جيكجيغة ميل قرصون وقودد قرصودي isla marhaantaana ciidanka mas-uuliyiinta ciidanka deegaanka oo gaar ah yaa shakhsiyaad kamid ah oo gaar ah yaana wada dhihin ciidanka deegaanka shakhsiyaad kamid ah oo gaar ah baa lagu hayay wixii lagu sameyn karay ee jirdil ahaa ee cadaab ahaa ee cadaadis ahaa baa lagu sameeyey kadibna waa la waayejaan iyo cidhi meel u dhigay waxaa un la ogaaday waxyar kadib inuu wiilkii ku xidhan yahay guriga madaxweynaha ama gudoomiyaha gobolka jarar axmed bidhic amin xaqdoon wuxuu ku xidhan yahay jikada axmed bidhic xabsi dowladeed oo sharciga kuma xidhna kiis dowladeed oo sharciga kuma xidhna maxkamadii ma soo go-aaminin xarigiisa dembi faraha kule muuna jirin waddanka muunan hub iyo ciidan ku soo gelinin oo ku soo difaacin haddana waxaa ilaaliya maleeshiyaanka amar qaata axmed bidhic wuxuuna ku xidhan yahay guriga rasmiga ahe uu isagu degan yahay axmed bidhic oo ku jeeraarsan yahay afarta cukur iyo labada gacmoodba uga xidhan yahay hagaag axmed bidhic markii uu wiilkii meeshaa ku xidhay waxaa u tegay oo warkii la helay odayaal ka soo jeeda beesha amiin xaqdoon waxayna kula xaajoodeen axmed bidhic in la sii daayo axmed bidhicna wuxuu ku yidhi odayo madaxtooyada u dacwooda way tageen madaxtooyadii bay u dacwoodeen war wiilkaa oo sidaa oo sidaa oo sidaa oo lanaga hayo oo maxaan ku dhahay wuxuu biyo aanaan garanaynin bal maxaa jira waxaa lagu yidhi wiilkan wuxuu kiciyay shacabkii cawl ku dhal waa tuulo ka tirsan degmada iyo caale ee gobolka jarar wiilkan wuxuu kiciyay shacabkii degmadaasi wayna mudaharaadeen wayna naga hor yimaadeen waxayna jajabiyeen tiirarkii laydhka marin jiray magaalada cawl ku dhal sidaa daraaddeed dembigaasaan u haysanaa haddii aad rabtaan in la sii daayana waxaad keenaysaan sabr loobooyin ama xujado guryo dammaanad ah waxaadna saxiixaysaan in wax dambe oo qoraal ah uunan baraha bulshada dhigaynin waa muwaadin xor ah fikirkiisu xor ah urur mucaaradah oo maxaan ku dhahay ka tirsan deegaan ka diwaankashan ka mid ah inuu wax dhaliilana ay shaqadiisa tahay inuu wax dhaliilo xaqa iyo xoriyadda muwaadinnimadu ay siisay ka sokow shaqadiisaba ay tahay xisbi mucaarada ka tirsan amiin intaa markii laga yimaado waxay ku adkaysteen odayaashii inaynan saxiixaynin afkiisana aynan dammaanad qaadi karin inuu fikirkiisa cabirana aynan dembi ahayn sidaa daraaddeed aynan hawsha iyagu gelaynin
ogolaan haynin farna talaabo u qaadayna hagaag inta markii uu sheegay nimankiina inta sheegeen wuxuu lala hadlay oo dib loogu celiyay ninkii loo oran jiray axmed bidic war maxaa talaa axmed bidic wuxuu yidhi dad buu nagu kiciyey dad buu sameeyey dee hawshaas madaxtooyadu in sheegta unaa sameeyey hawshan marka madaxtooyadu sheegtay waxaa jirta tuulo la yidhahdo cawl ku dhal oo amiin uu ka soo jeedo oo ku taalla degmada iyo caale ee gobolka jaraar hoos timaada cawl ku dhal waxaa mara laydhka waxaa mara biyaha waxaa mara wax kasta kumana leexdaan biyaha mara kama cabto laydh baa mara kamana shidato amin xaqdo wuxuu yidhi war laydhkan idin kor mara ee aan u baahnayn in xataa meel dheer la idinka keeno ee magaalada bartankeeda mara fiilaha laydinka tallaalo idiin iftiimisa madaxtooyadii buu dacwooday baraha bulshadu dhigay dhallinyaradii buu ku abaabulay dhallinyaradii baa kacday oo tidhi laydhkan haddaan annaga la nooga xidhiidhinaynin nama marayo oo nama dhaafayo laba geedoo ka midayna jabiyeen way seexiyeen intaa weeye waxaa loo haystaa waxaa lagu xallin karay in labadii tiirna la keeno iyagana tiir saddexaad loogu tallaalo magaalada loo dhaadhiciyo intaa bas baahi bulsho oo qof kasta oo damiirle uu ka garaabi lahaa yuu soo bandhigay in baahidaa laga jawaabo bas ay ahayd marka waxqabadka la qabanayaa ma ahayn in ruuxii ka hadlay dhallinyaradii mudaharaaday kuwii anteenada jajabiya dhan waa la xidhay dhammaantood arrinta kale la yaab kale waxay tahay guddoomiye gobol miyaa caasimada ruux ka aftuuban kara gaadi degmo oo degmada yoocaale iyo maleeshiyaadkii degmada yoocaale miyay heer deegaan caasimadii jigjiga ahayd ruuxay rabaan intay ka afduubtaan ay waxaysmi karaan haddii uuna anigu waxii dhimoo shaksiyan buu aniga wax iga sheegay ayna ahayn ama beertaydiibu soo galay ayna ahayn dembiga uu galay miyuunan maxaan ku dhahaa garsoorkiisii iyo sharciisii miyuuna jigjiga ka jirin ma jigjiga dembi uuna ka gelin yuu yoocaale ka geli karaa maxay tahay gaadhiga bidhic soo dirayo ee maleeshiyaanka uu soo diray ee intuu afduubay muwaadinkii jigjiga dhex joogay ku cadaabaya jikadiisa dhagax buur ku taalla maxay tahay talo waa arrinta la yaab kale waa waxa aan weligeed dhicin ee dadku ay ka yaaban yihiin waxa aan weligeed dhicin ee dadku ay ka yaaban yihiin in waddan caasimadiisii ay dowladdii xukuntay joogto degmo intay timaado ay ka afduubato ruux oo xataa warbal jigjiga noogu xidha ayna odhanine ay qudhii la aado gurigeedii waa arrin la yaab leh intaa waxaa ka daran oo la tibaaxayaa mid ka mida laamaha sirdoonka ama dadkan dhegadhegaystayaasha jawaasiista marajaaga waxaa loo yaqaano oo ururka oo wanelefna ka mid ahaan jiray ayaa la tuunsan yahay inuu qeyb ka ahaa qabashada oo maxamed dhuub la dhaho ama fu-aad lagu magacaabo yaa la tuunsan yahay inuu qeyb ka ahaa sababtoo amiin xaqdoon xilliga la qabanayay askarta iyo ninkaas oo isla socda yaa hoteel ka yimid ninkaas baana amiin xaqdoon garanayeen isgaranayeen intuu ururka ka mid ahaa qofkaasi ay wada shaqayn jireen isyaqaaneen haddana isagiyo ciidan horkacaya intuu istanbuul yimid oo ayar bartaasoo kale ka fadhiistay yaa wiilkii la qabtay xog intaa dhaafsisan lagama hayo oo aan ka ahayn in ninkaasi iyo askarto wada socota iyo inuu ninkaasi sirdoon yahay iyo in amiin xaqdoon marka la qabanayay uu axmed bidic khadka taleefanka ugu jiray uguna hanjabayay uu kala hadlayay waxyaabahan uu ku jira haddii uuna ka bixin inuu cawaaqib xun kala kulmi doona muwaadin weeye waddankiisii ku nool inkastoo arxanlaawayaal aan muwaadiniin ahayn ay haystaan waddankii haddana waa muwaadin waddankiisii ku nool xaq wuxuu leeyahay in la doorto xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto xaq wuxuu leeyahay inuu wax dhaliilo xaq waxaa loogu leeyahay in la dhaliilo fikirkiisana cabiri karaa mustafa maxamed cumar down buu dhihi karaa hay wuu dhihi karaa down mustafa maxamed cumar yuu dhihi karaa laakiin waa goorme goortu dhihi waa goorme goortu dhihi waa marka kuwa xukumaayay ay og yihiin inuu muwaadinku sharaf leeyahay oo lagu xadgudbi karin xaqiisa xorriyadiisa caafimaadkiisa cirdigiisa nasabkiisa iyo badqabkiisa midnaba intii oo dhan meesha ma taallo intii oo dhan meesha ma taallo amiin xaqdoon waxaan u sheegaynaa dadweynayaasha ama dadweynaha muwaadiniinta deegaanka in uu ku xidhan yahay maanta waxaa loo soo wareejinayay ama maalinta waxaa loo soo wareejinayay xabsiga gobolka jarar magaalada dhagax buur waxaana laga soo wareejiyey jikadii axmed bidic oo la keenay xabsiga gobolka kaas oo lagu hayo maxkamad la-aan iyo maxaan ku dhahay garsoor la-aan
ما جرتو وحبسي حلالين وحتى محكمة اللوجي وايد دي هلك هي اللو سيد جوان ملحة هلك سوي أولياء أو أنا نجو كو أدون سنة يا ما كل حساب تمايا أنت هسيا قضب كنا كوسو أف ميري لها تاني تاني قضب بده حاجة سوسو نقدون أنا وحن الكريتيريا سداسي نبتقليه.